بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيهم، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدي وحبيبي وقرة عيني محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولله الإسلام كاهو كسر دواد تفسير في القرآن قارا هانا صورة القصص أيان كوكو دي جرني آيات دا فرتني يصدح أيين وجوكتين. إلهي وحولي سبحانه وتعالى، ولقد آتينا موسى الكتاب من بعد ما أهلكنا القرون الأولى بصائر للناس وهدى ورحمة لعلهم يتذكرون. إلهي وحولي سبحانه وتعالى، ولقد حقيقي آتينا وحن سيني موسى نبي موسى وحن سيني الكتاب كتاب كبالسي كتاب كإلهي نبي موسى يسيا وكتاب كتوراد ويان وكتاب كها توراد من بعد ما أهلكنا كدب مركيان وهلاقني القرون الأولى قرنية دي هوري أما قرومه هوري مركي فرعون يعيد مديسي إلهي وهلاقي كدب أي إلهي وحو وحيو دي نبي موسى كتاب كتورادها كتاب كتوراد بالسي كتاب كاس أو إلهي وسفيه كسفيه إنو أهان نور يهانون يهجي وحو أهبو أليدي بصائر للناس كتاب كاس وحوها إندها أما أرق الددك معناها هجيه هجي يددك أيوها كتاب كاس وهودا وحونا أها هنون أيوها كتاب كاس وحك لوها ورحمة النحريس كتمي حق إلهي لأنه مر هدوب وحي كي من حق إلهي ويهي وحي ونو كوغها جاية وطدي صحدا هجي شدكي توسنا وكوغها جيوم una kale xiniya wadooyinka qaldan oo uu jannada uu ku geynayo waa raxmad iyo naxariis ka timi xagga Rabbi weeyaan subhana wa ta'ala la'allahum yatadhakkarun bi ilahi sababta ilahay kitaabkaas uu u soo dejiyayna waxay ahayd si ay dadkii loo soo dejiyay in ay ku waantoobaan oo ay wax ku qaataan oo marka ay u noqoto waxay ku cibra qaataan iyo cilmi iyo hanuun iyo marka hagihi hagaayay uu noqoto darteed ayaa rabbi u soo dejiyay kitaabkaas cilmiga badan uu ku dheernaa ama uu ku guday jiray ee kitaabkii tawraad waayahay ilaahi subxaana wa tacaala markii uu qisada uu nooga waramay qisadii nabi muuse calayhi salaam ayaa haddana wuxuu halkan inooga sheegayaa in rasuulkeena muxammed sallallahu calayhi wasalam uu qisadan uu ka waramayay alle u waxyoodin isagu meesha qisadani ay ka dhacday goobjoog uma ahayn, shaahid iyo markhaatina kama ahayn, manuu deganayn magaalada muu deganayn. Haddaa sideebaad ku keentay Nabiyullaahi Maxamedow, waxaana tahay rasuul maaragtay ummiya oo aan waxna qorin waxna akhriyin sallallahu calayhi wasalam, kana dhashay ummad ummiya oo iyaguna aan waxna qorin had iyo jeeraale ama badankoodu aan waxba qori jirin, bal ay yahuuddu ku tilmaami jirtay carabta oo dhan inay yihiin ummiyiin. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaana wa tacaala huwa alladii bacatha fi lummiyiina rasuula, ilaahay waa kan ka soo saaray ummiyiinta rasuul ka soo saaray. Nebiguna ummi weeyaanoo nebigu ilaahay wuxuu ku tilmaamay inuu yahay annabiy alummi alladiina yattabicuuna arasuula annabiy alummi, kuwa raacaya rasuulka nebigana ah ummigana ah sala allahu calayhi wasalam. Marka nebigeena marka ummi lagu tilmaamayo isaga waxay u tahay horta sharaf bay u tahay, karaamana way u tahay, waxa uu ku faanana way u tahay sallallahu calayhi wasalam. Waxayna ina tusinaysaa oo caddaynaysaa oo bayaaminaysaa inuu nebiga maxamed yahay rasuul ka yimi xagga ilaahay, waayo nebigeenu calayhi salaatu wasalaam cidna waxba kamu baranin, macallin maaragtay xaq ku lahaa oo bani aadam ahi muu jirin, malcaamada muu gelin, dugsi qur-aan muu gelin, college ma gelin, madrasad iyo iskuul ma gelin, jaamacad ma gelin sallallahu calayhi wa alihi wasallam. Cid maaragtay xaq ku lahayd oo isaga waxbartay ma jirto, keliya waxaa waxbaray calimul khabiir, allihii cilmigana badn cilmiga badnaa ee xogogaalka iyo khabiirka uu ahaa, cid kas wax kastaba khabiirka uu ahaa ayaa baray subxaana wa tacaala. Sidaa darteed nebigeennu cilmiga aadamaha ama bani aadamka ummi buu ka ahaa, yaa wax ku baray marka la dhahana calimul khabiir baa wax baray. Xaaskiisii ayaa weydiisay عائش أما حفصة آيات كما رأت سورة تحريم إن كسود دقي قالت من أنبأك هذا وحي ترياك هذا ورمي رسولك إلهي وركني يا كوشيغي.
قال وحو دهي نبيكي محمد نبأني العليم الخبير وحا إيقا ورمي الله علمي قبضاً إيه خبير كأه إيه وحو البيحو قالوا أهي خبرات دولة سبحانه وتعالى وايهي مركا سايل هاي وحو لي وما كنت ماذا هين أدوك نبي الله محمد بجانب القربي لنا عقل باد ماشي اللوغة وحيوني النبي موسى ما تشوق نورت لنا عقل باد لنا عقل باد وحو في البقعة المباركة وبقعة دي يقوبتي بركيس ندي واديق أكتيدا هل كا هورت ما تشوق النبي محمد إذ قرتي قضينا أنقو آمينيني إلى موسى النبي موسى الأمر حكمك إلهي وسيني حكمك يا ها وحتى الرسول رب العالمين رسول باتهي رب العالمين تكسعدة اذهب إلى فرعون إنه طغى أتك فرعون وكبري أذيك يا ولا الكاب إسراع مركي وركا لو شيء إلى هين والحكومة يي جوب جوب هرت ماشى ما هين رسولك إلهي محمد وما كنت كمناد مدى هين رسول الله من الشاهدين كوي مرقية مرخاتك يا شاهدك كأهانا كما أدمي داهين سبحان الله هذا سيداد كو قات ألا كتواب يا مرك ولكن أبوال اللي يلي حساها تعن شأن وانو أبورني قرونا قرني يلبا كدن بيسيني يوان أبو كدن بي محي نبي الله موسى عليه السلام إيه فرعون با فتطاول عليهم العمر فتطاول عليهم العمر وحكو ليرادي الزمن كي زمن كيف أقول إرادي ما كان زمن كاسي ما أقول إرادي وإلا وين محي ويهال مامين قصدي النبي موسى ويهال مامين محي عهدي يا أحدي يا إلهي كقادر وحي هال مامين وقرن وين إيمان كي توحيد كي أقنت يوردن بي أي مركا إلا وين حتى بعد يا كاقا ورمي سبحان الله إلهي وحلو وما كنت ما نادا هين ثاويا مدقن وما كنت ما دا هين ثاويا مدقن في أهل مدينة مدين أهل كيدنا كماد مدهين إلى مدين النبي موسى تجي سوما وكل لبعض قبلات كل كل بعيا سبحان الله لبعض قبلات ما ركتي وأرجع ورابينين سبحان الله هذا بحال كائن وأرجع ورابيني أو لبعض قبلات ما تشوفين رسول الله محمد عدو هاي تتلو عليهم آياتنا أو أتكدوا لخن الله يد بحاي آيات كي يجا مشى بجوب شوب كما ذهين ولكنها ساحته كنا مرسلين أيها الليل كنا مرسلين annaga ayaa ah kuwii kii ku soo diray ee rasuulka ka dhigay ee warkan iyo akhbaartan kaaga waramay wa ilaahi weeyaan subxaana wa ta'ala adigu goobjoog uma lahayn laakiin allahi weena ee caalimul ghaib ka aha ee waxa maqan ghaibka ku maqan ogaa ayaa markaa kaaga waramay wa ghaibku waa laba nooc waa dhacdo dhacday oo aynaan aqoon baa u lahayn de goormaa sanadkii baa la abuuray dhulka iyo cirka ma warbano hayna ما قران كرنو مركا قيب كنو عاسا هي دعضا دعضا يو وحتقي اه الهي بأوك وحا صو صعدنا الهي ووقي سبحانه وتعالى مركا رسولك محمد صلى الله عليه وسلم وحيا لها عديني انو نبي هي وحو كور رميا او الهي ووحيوني وح غيب اه او دعضا دعضا يواني بني ادم كو قرانين كو اما وح مستقبل كصو صعدو دعي دونا ايو اللو سيو شيقي يدي تاني نبي قنو كسي ورميا صلى الله عليه وسلم تتنا دعدا دي بسيدي دو دعيسا كدب با مركا اللو اغانيا واي حقيقا نغانيسا رسولك محمد عليه الصلاة والسلام كرو شيغي يي وحي اللو سو وحيو دي صلى الله عليه وآله وسلم وما كنت كماد مدى هين وما كنت ما تشوغن بجانب الطور بورت جبل الطور مركي النبي موسى لغو وحيوني ما تشوغن سبحان الله إذ نادينا مركا نرواقني aanu dhawaaqnay rabbi uu dhawaaqay oo la hadlay ma joogina adu subhanallah janib at-tur wa nadaynahu min janib at-tur al-ayman wa qarrabnahu najiyan ilahi wuxuu ku tilmaamay in buurta jabal at-tur loo yaqaan in uu nabiyullah muusa alayhi salaam uu kala hadlay oo uu rabbi subhanahu wa ta'ala uu dhawaaqay oo ku lahaa innani ana allah anigu waxaanahay rabbigi weynaa oo ilahi kalida ahaana marka ilaahay markuu u dhawaaqay uu la hadlay nabi muusa maad joogin adigu meesha war ay ayu alle yidi subhanahu wa ta'ala walakin hasaahate rahmatan min rabbik arintani waxa weeyaan waa naxariis iyo raxmad kaaga timi xagga rabbigaaga waa naxariis iyo raxmad kaaga timi xagga rabbigaaga maxaa looga jeedaa laana markii hore markuu alle inoo sheegay subhanahu wa ta'ala kitaabka tawxiidiga waxyigii soo degay wuxuu ku tilmaamay waa rahma wa hudan wa rahma hanuni ya rahmat ya naxariis ayuha
ilaa ilaahay baa waxyoonaya subxaana wa taala si dadka ugu hanuuniyo jidka toosan saasoo kale ayaa quraankana waxa weyn waa raxmad iyo naxariis baa leeyahay marka raxmad iyo naxariis ka timi xagga rabbigaaga waa alla ku siiyay subxaana wa taala oo ah inuu quraankan kuugu waxyoodo qisooyin iyo maaragtay dhacdooyin aanad goobjoogba u ahayn sallallahu calayhi wasalam sababtuna waxay tahay lituundira si aad ugu digto qowman qoom baad u digaysaa maa ataahum aanay u imanin min nadiirin cid u digta min qablika oo adiga kaa horreeyey ha cid adiga kaa horreysay oo u digta aanay u imanin lacallahum yatadakkaruun ayaguna waxay mudan yihiin inay ku waan toobaan sidii reer bani israa'iil ba ilaahay u yidhi waxaa allah subxaana wa tacaala kitaabka towraad u siiyey oo raxmadda iyo naxariista iyo hanuunka u siiyey si ay ugu waan toobaan taa mid la mid ah ayaa ilaahayna idinka idin siiyey haddaad idin muslimiin oo qur-aankiiba alla idin siiyey si aad ugu waantowdaan baa la yidhi subxaana wa tacaala waad wax ugu qaadataan waaye walowlaa haddii aanay jirin an tusiibahum haddii maaragtay ay asiibi lahayd musiibatun dhibaata hadday asiibi lahayd musiiba ku dhici lahayd bimaa qadamat aydiihim dadkan wixii ay hor marsadeen oo dembiye ah haddii maaragtay ay musiibadaasi ay ku dhici lahayd markay dembi galaan haddii ilaahay musiibo uu ku rogi lahaa maxay dhihi lahaayeen dadku fa yaquulu waxay dhihi lahaayeen rabbanaa rabbiyow lowlaa arsalta haddaad noo soo diri lahayd ilaynaa rasuulan annaga haddaad xaqiiqa rasuul noo soo diri lahayd fa natabica waxaan raacaynaa aayaatika aayaadkaad noo soo dirtay baan raacaynaa wanakuuna waxaan ka mid noqonaynaa min almu'miniina kuwa rumeeya markaa dadku had iyo jeeraale marmarsiiyey raadsadaan marmarsiiyo ayay raadsadaan ilaahayna sababta uu rasuullada u soo diri jiray waxa weeyaan inuu xujada iyaga ku oogo leanna waxa weeyaan marka lagu dhaho war maxaa dembiyadan iyo faraha aad ugula gashan iyo wixii gacmahoodu ay kasbadeen oo dembiye ah markuu alla ku ciqaabo waxay dhahayaan dadkii maxay lowlaa arsalta ilaynaa rasuula ilaahu haddaad noo soo diri lahayd rasuul fanatabica aayaatika oo aanu raacno aayaadkaaga oo wanakuuna min almu'miniin oo aan ka mid noqonno maxay dadka mu'miniinta haddaad rasuul noo soo diri lahayd mu'miniin ayaan noqon lahayn aayaadkaagana waan raaci lahayn ilaahay subxaana wa tacaala haddaba arrintaasi uu iyaga xujada ugu oogo marmarsiiyahoodaas iyo meesha ay ku gabanayaanna si ay uga soo baxaan oo wax dambe oo ay ku gaban karaan ama ay ku marmarsoon karaan aanay jirin ayuu alla rasuulkii soo diray oo ah nebiga maxamed sallallahu calayhi wasalam haddaba markii rasuulka maxamed lasoo diray reer bani israa'iil iyo ahlulkitaabkii miyay rumeeyeen ama basharkii nebigeena loo soo diray miyay wada rumeeyeen wuxuu alla yidhi falamaa goortii jaa'ahum markuu rasuulkii lasoo diray ula yimid alxaqa xaqii markuu ula yimid qur-aankii iyo waxyigii markuu ula yimid haa oo min cindinaa ka yimid xagga rabbi ka yimi xagga ilaahay ka yimid subxaana wa tacaala qaaluu waxay dhaheen lowlaa uutiya alla wanaagsanaan lahayda haddii la siin lahaa mithla maa uutiya muusa wixii muuse la siiyey oo kale oo ay uga jeedaan mucjisooyinkii la siiyey nebi muuse oo kale sida ushii maaragtay nebi muuse oo kale ama gacantii uu jeebadda uu gelinayay maaragtay nuuraysay oo kale ama waxa weye mucjisooyinkii kale ee maaragtay sida duufaankii iyo marka waxa weeyaan injirtii iyo dhiiggii iyo marka baddii ay kala dhambalmaysay labada dhinac kale noqonaysay subxaana allah iyo dhagixii uu usha ku dhufanayay iluha biyaha ay kasoo boodayeen iyo cuntadii maaragtay almanna wasalwa xalwadii xagga jannada ka imanaysay iyo markaa waxa weeyaan hilibkii shimbirada dubnaa ee ilaahay reer bani israa'iil uu siinayay mucjisooyinka ilaahay uu ka muujinayay nebigiisa muuse bal maxaa loo siin waayay maxamed mid lamida bay dhaheen lowlaa haddii uutiya la siin lahaa mithla maa uutiya muusa wixii la siiyey muuse oo kale mar kale haddana waxay raadsadeen maxay marmarsiiyo kale marka hore waxay dhaheen haddii ilaahay rasuul noo soo diri lahaa waan raaci lahayn oo mu'miniin baan maaragtay ka mid noqon lahayn subxaana allah ilaahay wuu soo diray markii alla soo dirayna maxay dhaheen haddii la siin lahaa wixii muuse la siiyey iyo mucjisooyinkii muuse oo kale ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala awalam yakfuruu war miyayna ahayn kuwii ka gaaloobay bimaa uutiya wixii la siiyey muusa muuse min qablo hadda ka hor hadda ka hor miyaydaan ahayn reer bani israa'iilow kuwii ka gaaloobay nebiyullaahi muuse calayhi salaam diintiisiiba ka yaacay oo qaaluu weliba dhahay sixraani waa laba sixir waa laba sixir labadaa sixir maxay yihiin sixraani waa laba sixir labadaa sixir haddaba maxay labada sixir waxay ku sheegeen culimmada mufasiriintu waxay ku fasireen
waxay dhaheen waxay uga jeedaan nabi muuse iyo ama nabi haaruun calayhi salaam labadaasi uga jeedaan ay dhaheen labadaasi waa laba sixir walaalayaal ma rumaynayno ama waxay uga jeedaan nabi muuse iyo nabi ciise oo waxay dhaheen labadaasi heen waa sixir walaalayaal ma rumaynayno ama waxay uga jeedaanba nabiyullaahi muuse calayhi salaam oo ay ka gaaloobeen iyo nabiyullaahi maxamed oo ilaahay uu ahaa kii xujada ku oogeyey labadiiba way ka gaaloobeen waxay dhaheen labaduba waa sixir walaalayaal waxaa kaloo la yidhi maya eh waa qur-aanka iyo tawraad ila kitaabkii tawraad iyo maaragtay kitaabkii qur-aanka kariimka labadaa kitaab ayay ku tilmaameen sixir labadaba sixir bay ku tilmaameen marka kii ay noqotaba subxaanallah waxa weeyaan nebi muusena way ka gaaloobeen rasuulka maxamedna way ka gaaloobeen walciyaadu billaah waxayna ku tilmaameen sixraani tadaahara sixroolayaal maaragtay sixirkooda muujisanaya ay oo maaragtay soo ifbaxay ayay ku tilmaameen waqaaluu waxay dhaheen inna anagu bikullin kaafiruun dhammaantoodba waan ka gaalownay waxaana saxda u dhow inay u jeedaan labada kitaab kitaabkii tawraad ee nebi muuse lagu soo dejiyey iyo kitaabkan qur-aanka ah in ayay dhaheen labadaba waan ka gaalownay subxaanallah ila waxay dhaheen maxay mucjisadii nebi muuse maxaa loo siin waayey waa loo jawaabay waxaa la yidhi miyaydaan ka gaaloobin miyaydaan dhihin welibana qur-aanka iyo tawraad labadaba miyaydaan ku dhihin waa laba sixir waliciyaadu billaahi rabbilcaalamiin sawdinkii sidaa lahaa ee weliba yidhi innaa bikullin kaafiruun annagu dhammaantoodba waanu ka gaalownay subxaanallah laa ilaaha ila allah ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala nabiyullaahi maxamedo waxaad ku dhahdaa qul waxaad ku dhahdaa fa'tuu warba la kaalaya bikitaabin kitaab la kaalaya min cindi illaahi ilaahay agtiisa ka yimi huwa ka kitaabkaasoo ahdaa ka hanuun badan minhumaa labadaa kitaab ha marka aayaddan baaba inoo sharaxaysay in ujeeddada loo jeedo labada sixir ay ujeeddadeedu ay tahay labada kitaab kitaabkii tawraad oo waxyiga ilaahay ahaa iyo kitaabkan qur-aanku waxyiga ilaahay ahaa inay ujeedaan aayadda dambe inoo sharaxaysa ama inoo caddaynaysaba marka wuxuu dhahay nebiyullaahi maxamedo waxaad ku dhaahdaa bal kitaab ilaahay xaggiisa ka yimi ii keena kaasoo ka hanuun badan labadaa kitaab ee ilaahay uu soo dejiyey tawraad iyo furqaan bal labadaa kitaab laba kitaab ka hanuun badan bal ii keena attabicuhu aan raaco in kuntum saadiqiina haddaad run sheegaysaan haddaad run sheegaysaan oo aad ku tilmaamteen qur-aanka iyo tawraadba sixir aad ku tilmaamteen oo aad dhahdeen waa waxa weeyaan labaduba waxa weeyaan waan ka gaalownay labadaba waan ka gaalownay haddaad saa tidhaahdeen bal kitaabka loo ilaahay xaggiisa ka yimi la kaalaya oo aan raacno haddaad run sheegaysaan marka miyay jawaabiyeen kitaabka ilaahay xaggiisa laga keenayo oo ka hanuun badan qur-aanka oo ka hanuun badan kitaabkii ilaahay uu siiyey nebi muuse miyuu jiraa waa maya weeyaan ilaahay marka wuxuu ihi fain lam yastajiibuu haddii aadaba aanay ka jawaab celinin oo aanay kitaabkaa la imanin fain lam yastajiibuu laka mar haddaanay kuuba jawaabin adiga faclam ogsoonow nebiyullaahi maxamedow annamaa yattabicuuna in ay ayagu raacayaan ahwaa'ahum hawadoodii unbay ka dhigteen subxaanallah afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah bal hadda eega kan ilaahii uu caabudaya ka dhigtay hawadiisa subxaanallah marka annamaa yattabicuuna ahwaa'ahum waxay runtii raacayaanun hawadoodii ayunbay raacayaan buu ilaahay yidhi waman adallu maxaa ka baadi badan bimacnaa waxa weyn cid ka baadi badan ma jirto mimman qofkii ittabaca raacay hawaahu hawadiisii waxay naftiisu doontun buu iska raacay subxaanallah caqligiisa wixii maskaxdiisa uu ka keeno ayuunbuu iska raacay subxaanallah sida kuwa iminka caqlaaniyiinta la idhaahdee wax kastaba maskaxdooda maaragtay u celiya ee dhaha annagu sidanan u malaynayna waxay ila tahay waxay kan la tahay sidan iyo sidan baan u haysanna ha subxaanallah laa ilaaha illallah marka waa qof hawadiisii raacay waan xujo cad haysan bigayri hudan min allah waa mid maaragtay bal maxaa ka baadi badan qof hawadiisa raacaya oo aan hanuun ilaahay xaggiisa ka yimina aan haysan kaa maxaa ka baadi badan jawaabtu meesha ku jirtaay waxa weeyaan cid ka baadi badan ma jirto qof hawadiisa intuu raacay hanuun ilaahayna aan maaragtay u joojinaynin taas waa baadi weeyaan baadi cad buu ku jiraa ina allaha ilaahay laa yahdii ma hanuuninaya rabbi alqowma qoom addaalimiina qoom daalimiina ilaahay ma waafajinayo xaqa ma waafajinin laanno marka hore markuu dhulmiga iyo qaladka iyo dembiyada iyo macaasida iyo fisqiga uu ku dhaco taasi waxay keensanaysaa inuu ilaahay subxaana watacaala aanu waafajinin tawfiiqda iyo markii wixii wanaagsanaa iyo xaqii aanu waafajinin bisababi bima kanuu yafsuquun aayado badan buu ilaahay ku sheegaya maadaama ay faasiqnimo la yimaadeen ilaahay ma hanuuninayo
ma daama ay gaaloobeen ilaahay ma hanuuninayo, ma daama ay dhaalimiin noqdeen ilaahay xaqa kuma toosinayo subxaana wa tacaala. Naam, waayahay kuwa ilaahay markaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi qoom dhaalima oo dulmi ku jiroon daacadahin, daacad naftiisa daacadu ma aha, hadduu dadaali lahaa run ahaantii oo naftiisu ay daacad ay ahaan lahayd ilaahay wuu hanuunin lahaa. Subxaana Allah, ilaahay wuu hanuunin lahaa subxaana wa tacaala haddii uu xaqa usoo jeesto, ilaahay wuu hanuunin lahaa subxaana wa tacaala. Walidaalik bu ilaahay qur-aankiisa inoogu sheegay subxaana wa tacaala, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana, ka maaragtay ku dadaala, waladiina jaahaduu fiina ka ku dadaala xag rabbi raadintiisa ilaahay subxaana wa tacaala, dadaal waa ka dhab, daacad bay ka tahay, lanahdiyannahum subulana, kawan hanuuninaya bu ilaahay yidhi subxaana wa tacaala. Subxaana Allah. Naam, marka hanuunka hadday isagu uu dadaali lahaa ilaahay wuu hanuunin lahaa subxaana wa tacaala. Laakiin mar hadduu doortay dulmigii iyo fasqigii iyo gaalnimadii waxa uu doortay, ilaahayna ma waafajinaya hanuunkii, ma waafajinaya subxaanallah. Faama man acdaa wataqaa wasadaqa bilxusna fasanuyasiruhu lilyusra, ilaahay wuxuu yidhi kii wax la baxay ee sadaqaystay alla ka cabsigana la yimi kaa wadada toosan baan ku hagina. وأما من بخل واستغنى وكذب بالحسنى فسنيسره للعسرى, كي بخيلي اي ما رأيتي دبر جيدي يو كقالو بدين تيسلام كان وحي الله وفضيدين يو ودد محي شرك اما ودد علس اي ما رأيتي نار تجيني سبحان الله مركا الهي ما ظلمين اي يقا استظلمين اي مركا قف ويساق نفتي استظلمين اي سبحان الله. سبحان الله. نعم, وقال وحو الله يلي سبحانه وتعالى وَلَقَدْ وَصَلْنَا لَهُمُ الْقَوْلَ لَعَلَّهُمْ يَتَذَكَّرُونَ, وَلَقَدْ حَقِيقَةً وَصَلْنَا وَأَنُ عَدَّيْنَي لَهُمْ أَيَّقَنُ عَدَّيْنَي وَاللُّو بَيَّامِي حُجَّدِ بَاللُّو بَيَّامِي الْقَوْلَ قَوْلْ كَنْ قَوْلْ كَيْ كَنَا إِنْكُوْ هَضْلِنُّ وَقُرَيْكَ كَرِيمْكَ ها قول كان الله سبحانه وتعالى وقرآن كأه إله هو عدين وانا كلا ديك ديك سبحانه وتعالى sababtuna waa maxay, lacallahum he yatadakaruun, inay ku waantoobaan, si ay ugu waantoobaan, inay wax ku qaataan, mawcido ay u noqoto iyo waano ay u noqoto. Subxaana allah, ayuu alle subxaana wa tacaala u kala caddeeyeyo ciddii akhrida kitaabka ilaahay subxaana wa tacaala, waa khasnada furan, waxaad ka helaysaa maxay, hadiyado iyo hibooyin ilaahay subxaana wa tacaala uu ku qaybinaya, ayaad ka helaysa. Alladiina kuwa aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi hadda ka hor kitaabkan qur-aanka ah kuwii kutubo ka horreeyey iyaga la siiyey oo yahuudiya nasaara ah, huma iyagu kuwaasi bihi yu'minuuna, way rumaynayaan qur-aanka. Marka ahlulkitaabka laba nooc, qola waa kuwii dafiray alla uu ka warramay subxaana wa tacaala inay dhaheen innaa bikullin kaafiruun, waan ka gaalownay, oo waa yahuudiya nasaarada ka gaalowday qur-aanka iyo rasuulka maxamed. Qola kale ayaa jirta oo iyagu waxa weeyaan xaqii raacay markii rasuulkii uu yimid, rasuulkii markii uu yimid ay lahaayeen hadduu rasuul noo iman lahaa markuu rasuulkii yimi way raaceenba, waana nasaarada iyo yahuudda diinta islaamka soo gashay iminkana soo galay weeyaan, waa kuwa de xaqa raacaya weeyaan, kuwa ilaahay waa sifeeyey sifo aad iyo aad u cajaayiba buu ilaahay uu ku sifeynaya subxaana wa tacaala. Markaasuu ilaahay wuxuu yidhi alladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba kitaabka aan siinay min qablihi qur-aankan ka hor la siiyey oo yahuudiya nasaara ahaa, huma iyagu bihi yu'minuun, way rumaysan yihiin qur-aankan iyo wuxuu la yimi iyo rasuulka maxamed bay way aaminiin oo mu'miniin bay noqdeen, way islaameen. Wa idaa goortii yutlaa marka lagu akhriyo calayhim korkooda marka lagu akhriyo, qaaluu waxay dhahaan aamannaa bihi, waanu rumaynay waxa uu qur-aankani uu la yimi, waanu rumaynay bay dhahayaan subxaana allah. Innahu alxaqu min rabbina, maxaa yeelay qur-aankani waa xaq ka yimi xagga rabbigiyo. Innaa annagu kunnaa, waxaan ahaan jirnay min qablihi qur-aankan iyo rasuulkan maxamed ka hor waxaanu ahayn muslimiina, kuwa ilaahay u hoggaansan oo muslimiina baan ahaan jirnay, waa kuwii daacadda ahaa, waa kuwii he daacadda ahaa, waa yahuudigii daacadda ahaa iyo nasraanigii daacadda ahaa ayaa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahaan jiray marka horeba muslimo, ilaahay baaban u hoggaansanaa subxaana wa tacaala. Kuwa ilaahay wuxuu yidhi ulaa'ika, kuwa noocaas yu'tuuna, ilaahay wuxuu siinayaa ajrahum, abaalgudkooda wuxuu abaalmarinayaa marratayni, laba jeer baa ilaahay abaalmarinay. Sababtuna waa maxay, bimaa sabaruu, ay bisababi maa sabaruu, maadaama ay samreen oo u adkaysteen maxay markii horena inay xaqa ay raaceen
oo kitaabkii maaragtay tawraad xaqii ku yimina ay raaceen, kitaabka qur-aanka kariimka ay rasuulka maxamed wuxuu la yimiye xaqa ahna ay raaceen, samirka ay la yimaadeen darteed ayaa ilaahay laba jeer abaalmarinay. Subxaana allah. Wayadra'uuna, kuwaasi markaa waxay ku bedelaan bilxasanati sayi'a, wanaag bay ku bedelaan xumaanta. Yacni marka la xumeeyo wanaag bay la imanayaan. Yadfacuun alxasana bisayi', wanaagga waxay ku xasanada maaragtay ayay ugu bedelayaan qofkii xumeeya. Qofkii xumeeya ficil wanaagsan bay kula dhaqmayaan. Wamimaa razaqnaahum, wixii aanu ku quudinay oo arsaaqadii rabbiyana yunfiquuna, waxbay kala baxaan. Waa sifadii qofkii maaragtay nasraaniga ahaa ee ilaahay subxaanahu watacaala ka cabsanaya, ama yahuudigii markii ha ilaahay ka cabsanaya subxaanahu watacaala ee muslimka ahaa weeyaan. Subxaana allah. Qolyahan marka aayaadkani ay ku soo degeen sababu nusuul bay markaa culimmada mufasiriintu ay tilmaam. Waxay dhaheen waxay ahaayeen niman nasaraana ah, niman nasraani ah bay ahaayeen, nasaari ahay ka yimi ama dhulka xabashida ayay ka yimaadeen. Qolo kale waxay dhaheen nasaaradii reer Najraan ee Najraan deganaan jirtay ayaa iyagu oo kooxaba waxay u yimaadeen rasuulka Maxamed sallallahu calayhi wa aalihi wasallam. Markii ay u yimaadeen oo isagoo magaalada Maka uu jooga sida siirada ku taalla, ayaa markaa nebiguna uu ku akhriyay qur-aanki ee suuratu Yaasiin ama suurada kale ayuu rasuulka Maxamed sallallahu calayhi wasallam uu ku akhriyay. Kadibna indhahoodii baa oohin baa ka timi. Subxaanallah. Wa idaa samicuu maa unzila ila rasuuli tara acyunahum tafiidu min addamc mima carafuu min alxaq yaquuluuna rabbana aamanna. Markay arkeen ama ay markii ay arkeen ama ay maqleen wixii lagu soo dejiyay rasuulka Muxamed sallallahu calayhi wasallam, waxaad arkaysaa indhahoodii oohin iyo ilini ay ka buuxdo. Markaasi waxay leeyihiin subxaanallah, markay arkeen inuu waxni xaq u yahay, rabbiyo waanu rumaynay ayay dhahayeen, aamannaa bay dhahayeen. Subxaanallah. Sida halkan bay ilaahay noogu sheegay. Qaaluu, waxay dhaheen markii ay dhegaysteen kitaabkii ilaahay, waidaa yutla calayhim, markii lagu dul akhriyay qur-aankii oo nebi maxamed uu ku akhriyay, qaaluu waxay dhaheen aamanna bihi waanu rumaynay, innahu alxaqu min rabbina, waa xaq ka yimi xagga rabbiga iyaba, ayay dhaheen. Innaa kunnaa min qablihi muslimiin, ka horba intaanu waxyigaasi soo degin annagu islaam iyo muslimiin baabanu ahayn bay dhaheen. Subxaana allah. Kuwaas ilaahay subxaana watacaala wuxuu yidhi ulaa'ika yu'tuuna ajrahum marratayn, kuwa laba jeer baa la abaalmarinaya. Bale xadiiska saxiixa nebigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ruuxa nasraaniga ama ahlulkitaabka yahuudiga ama nasraaniga ee rumeeya aniga, ilaahay laba jeer ayuu abaalmarinaya. Labada jeer la abaalmarinayna waxa weeyaan, marna waxay rumeeyeen nebiyadii iyo rusushii loo soo diray bay rumeeyeen, marka labaadna waxay rumeeyeen nebiga Muxamed sallallahu calayhi wasalam ayay rumeeyeen. Marka laba jeer ayaa ilaahay subxaana watacaala abaalmarinayaa oo acmaashoodii iyo khayrkii ay la imanayeen baa loo laablaabaya. Taasina waa fadli iyo dheeraad ilaahay uu siinaya cidu doona subxaana watacaala. Nacam. Waayo haddaba qolyahaasi u yimid nebigeena Maxamed sallallahu calayhi wasalam, markii ay u yimaadeen ay maaragtay ay muslimiin ay noqdeen ayay ka laabteen markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dabadeedna waxaa la tilmaamay ninkii la dhihi jiray habaarqabe Abu Jahl ayaa ka hor yimiyo, wuxuu yidhi bi'is, war waxaa xumaatay dadka aada matalaysaan ama dadka aada ka socotaan ee aada rabteen inaad fariinta u geysaan. Markaa nin wuxuu ahaa markaa wuxuu xumaan buu kula kacay, kaa maaragtay xumaanta kula kacay wanaag bay iyagu ula dhaqmeen. Lamanaya hadlin jaahilkaasi wuxuu ku hadlayna waa aabbihii jahliga iyo aabbihii aqoondarrada weeyaan Abu Jahl. Subxaana allah. Saasay dhaheen salaamun calaykum bay dhaheen, maca salaama way salaameen. Subxaana allah. وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. مركو جاهل كلها الله واحد دهان محور مع السلام هذا ساسا أي دهانو إلهي بينه غور رمي سبحانه وتعالى. ويدرؤون بالحسنة سيئة حمانتي مركا أبو جاهل يكو إلمتك هايو قيسانيين وحاو قوب الدلين وناك بيقوب الدلين. ومما رزقناهم وحي عنو كو أرزاقنين ينفقون وحويك بحيان وآه صدقنا وبحيان. وإذا سمعوا مركا مغلين اللغوة هذا العنتر بقى شامل لقوية أو ما لا يعني يمرك المغلان أو أبو جهل وحي وكوها اللو يري محاد الرميسين محمد الدين تي سوق هذا هذا الكاس كل لقوية يمرك المغلان أعرضوا عنه ويكتشستن لقية شرق ميسينين شاهل كام. وقالوا وحي دهن لنا أعمالنا أنه عمل الله ضيادة أيان لأنه يدى إلهي نجح حسابنا ولكم أعمالكم يدنكنا ها
عمل الذي الناد الذي هدون ربك وينيدك حسابني سلام عليكم ورنبت قلي كورك إنها أهاتو لا نبتغي الجاهلين لما ضودنو لما مارت مرنو لما قيرنو قف جاهل أه قف جاهل وانا قوم بضن بلاهين لما سيد ضودنو بإدهن سبحان الله تاسو إنا توسينا يسا علمي يا قون إني مارت مركي با مركي إلهي إيمان إيمان كان هو عجيب مركو قفكو إيمان كا وقلبي جيسا وقلو مركي بو يسبدلي يا سبحان الله لا إله إلا الله حكمة باكب حسميس ومن يؤت الحكمة فقد أوتي خيرا كثيرا إيمانك وحكمة داوين عدي إله حكمة داوسينا إله خير بدنا يوسي سبحانه وتعالى نعم مركا هو سوى النصارى دي إسلامتي ويانا أما هو أهل الكتاب كا يهودي النصارى دا كوي كإسلامي كوي كلا إيكا قالوا بين نبي جينا مركي الله صوت درينا إيكا قالوا بين إنا بكل كافرون ونكوّد قالوا لنا الله وانا قور مركا أهل الكتاب هو الله بدا قلقون وقال النبي جينا الرميس عليه الصلاة والسلام بدبعد إيسا آخره يكوا كقالوا بي كواس كقالوا بي نبي محمد وحي كلاو كقالوا بي نبي يدي كلا يرسوشي كلا لأنه قفك هل رسول بينية وحب بينية لما رسوش أوردن سبحان الله مركا هدي نبي عيسى أي يهود بينيسي لما رسوش كلا أوردن وي بينيين سبحان الله هدي نبي لوط أي بينيان لما رسوش كلا أوردن وي بينيين هدي نبي موسى بينيان لما رسوش كلا أوردن وي بينيين هدي محمد صلى الله عليه وسلم أي بينيان لما رسوش أوردن وي بينيين سبحان الله مركا شيخ شدود أه نبي عيسى رعسي سنة يا من نبي موسى رعسي سنة إله وحكا قريو ما لها لأنه رسوش ويس وذا متلانو هل دين يود الليل وانا الدين تلو يقنا الإسلام سبحان الله وانا الدين تسلام كمركا قفكي رسول بيني الى حقي سكيمي وحويا رمان هو كلا اوردن و بينيين سبحان الله سادرتيد اي انغو حتى ان دتك مسلمين تا الى هو حنا فري ان انو دراهنا ما حي لا نفرق بين احد منهم ونحن له مسلمون انو الرسول هي النبي دا الى هي سو ساري ما كلا جين انه هل دين بي ودا هيستانو باندهينا وامانتي الى هي وكو اماني امه النبي الله محمد صلى الله عليه وسلم عشر كينا يدرس جينا ما انتهى الكاين يقول شكرا بارك الله لكم وجزاكم الله خيرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.